wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta degmada caabudwa ku qabatay munaasabad tababar lagu siinayo ilaa iyo 80 qoys oo degan degmada caabudwa kuwaasi oo loo tababarayo sida loo adeegsado haamaha gaaska iyo shooladaha cuntada lagu karsado kulanka sidoo kale tababarka lagu siinayo qoysaska ka faa'iideysan doona mashruucan oo ka mid ah midaha wasaaradda uga goleedahay yareynta xaalufinta deegaanka ayaa qalabkan oo si tijaabo ah loo siiyay waxay ka qaybinaysaa degmooyinka caabudwa qacdada gaalkacyo iyo sidoo kale dhusamareeb maamulka degmada uu horkacyo gudoomiye ku xigeenka degmada xildhibaanaha wasiirada ka tirsan dowlad goboleedka galmudug iyo ururada bulshada rayidka ayaa ka qaybgalay munaasabadda maamulka degmada lagu wareejinayo qalabkan wasiir ku xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga dowlad goboleedka galmudug cabdifitaax daahir jaamac ayaa munaasabaddan daafuray ee wasaaraddu marka ayada oo la diraraysa arrimahaas si ay tijaabo u samayso baan waxaan ugu talagalnay inaan qaybino gaaska cunada lagu karsado si haddii isticmaalka deegaanada aan ka qaybinayno ay u noqdaan kuwo hirgala oo dadku sidii loogu talagalay ay u isticmaalaan tijaabada looga bixiyo oo loo soo kordhiyo dadkana loogu sameeyo tababaro iyo qaabab ka duwan ee dhuxushaan la isticmaalahayo iyo jaristan geedaha iyo dhibaatadan farsamooyin ka duwan oo casri ah dadka loo keeno runtii ujeedka barnaamijkani waa barnaamij wadajir ah oo iska kaashanayaan UN-ka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleed galmudug barnaamijkan waa barnaamij aan ku qaybin doono 600 oo haamaha gaaska cunada lagu karsada ah lagana qaybin doono 4 degmo oo ay ka mid tahay caabudwaaq ka faa'iideystayaasha mashruucan ayaa dhankooda wasaaradda deegaanka ku bogaadiyay ilaalinta deegaanka waxaan leeyahay wasiirka iyo wasaaradda waa mahadsan tihiin bahda wasaaradda deegaanka oo dhan aad bay ugu baahnaayeen reer caabudwaaq in loo keeno qalabkaas si loo yareeyo baahida loo qabo in dadku dhirta isticmaalo waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iideysano kana qayb qaadano tababarkana aan qaadano aan ku camalfalno insha allah deegaanka in la ilaaliyo oo dhirta aan la jarin waxay qayb ka tahay caafimaadka iyo badqabka bulshada marka inaan isticmaalno qalabkan nala keenay oo gaaska dabiiciga la isticmaalo waxay badbaado u tahay deegaankeena iyo dhirta oo ah halbowlaha deegaanka xildhibaan cabdullaahi saleebaan oo ka mid a baarlamaanka galmudug iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta galmudug cabdirasaaq xujo ayaa dhankooda ka hadlay kulankan maantay ka faa'iideystaan barnaamijkan oo ay noqoto fursadan fursad halkan aan ku ekaan ay noqoto fursad sii korodha oo maaragtay dadka looga faa'iideeyo barnaamijkan oo wax badan dadku ay maaragtay ay insha allah ay ku soo noqonoqoto deegaanka oo lasoo badiyo marka anoo ku hadlayay waa wasaaradda howlaha guud waxaan halkaa mar labaad ugu mahadcelinayaa wasaaradda deegaanka iyo maaragtay shaqada ay bulshada u hayso waxaan rajeynaynaa insha allah in bulshada maanta halkan ka faa'iideysanayso oo 60 qoysa iyaguna ay u sii faa'iideyn doonaan tababarka la siiyo inay sii siin doonaan dariska xaafadahooda ah kuna wacyigelin doonaan kuna dhiirigelin doonaan inay maaragtay ay isticmaalaan gaaskaas gudoomiye ku-xigeenka degmada caabudwaaq ayaa sheegay in bulshada degmadu dhankooda ay ka faa'iideysan doonaan mashruucan xaqiiqdii waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay wasaaraddu inay maanta maxaan kuraa barnaamijka daafudho annagana ka maamul ahaan waxaan aad rabnaa inaan samayno amaan dabagal ku samayno in aad baan usoo dhaweynaynaa waxaan leenahay wasaaradduna waa ku maadsan tahay siciid cabdi maxamed urraka tv ga yunifersal degmada caabudwaaq ee gobolka galgaduud